بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo qamiis ah 17ka bisha juun 2022ka shirkii golaha wasiirada maanta waxa furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyay golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda hawlaha socda waxa ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Soomaaliland guddiyadii doorashada dhammaantoodna ay diyaar yihiin sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu soo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaasi oo dhan ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid furan warbaahintu ay goobjoog ka tahay xoogna u saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorashada furan ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go'an tahay islamarkaana ahmiyad uu siinayo sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono intaa kadib ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa waxaana shir ka sii waday oo shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar waxa ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay su-aalana la weydiiyey sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha maaragtay howlihii u dambeeyey ay qabanayeen ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada u soo bandhigay habraac shaqasiinta xoogsada Soomaaliyeed ee dibadda waxaana dood iyo maaragtay falanqayn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey habraacaas oo muhiim u ah shaqaalasiinta xoogsada Soomaaliyeed xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group